أنو حاربنا إن الله صو صار أرضي مرك كوباد مسلمة مرك اللواب صوماليا مرك الصدحات قبيلة أنا أقول اللهين مرك أفراد and two corrupted أهين مرك الشنات competent أو مادد يقانا مرك أفراد عالم ما العلاقة من عليه عالم ما العلاقة مفرنه عالم كلف كلف الجريكرا هي تكنولوجيا هي أدون كسلح جلي هي هذا one village نقضي قفل النولان كرا أيامنا أنا سقريح لي وضم بست ضد كارمنا إلا صوصارو iyo waxa ustaad faarax isku dardaray iyo arabtu haya markuu isku dardaro waxa rabno inuu noo soo saaro ma qofka rabno inuu soo saaro waa qofka sidaa u eg qof muslima Soomaaliya intii kale sheegayna leh intaas aan karamna hadii inta la waayo oo ay waxbarashadeenu soo saarto professor qabyaaladeysta professor tuuga oo dadka xadi professor ya aqoonyahan dadka isqarxiyo la yale professor somali nabada waxa ka fahamsanay oo somali iyo tuuridiisa aan dhaafsiisnay waxa way professor aan competent ama arday aan competent ahayn aan bani aadam kala jaan qaadi karin adduunka la jaan qaadi karin inta asadii la soo saaro adeer oo duur keenay geedaheena hayo ugu hoos noolaadeen inoo daaya Soomaali saasay baa ugu dhow markaas ay ugu dhow yihiin baa ugu fiican yahay marka intii taa wax ku arsha arshayna ku sii deynay masha hadii aan dhahnay waxa noogu muhiimsani waa amniga priority one amni baa noo ah waxa uu aragnay hadii aan waxbarashadu ku jirin meesha oo aynan budgetka soo gelin waxbarasho inay maqan tahay qaybtii ugu muhiimsanayd ee amniga marka waxaan rabnaa in horta saas loo fahmo waxbarashadu meel kasta waa cross cutting haddaan rabo inaan dhaqaalo priority ka dhigto waxbarasho ay hor imaneysa haddaan rabo amniga waxbarasho ay hor imaneysa meel kasta oo u dhaqaaqo oo horumarinta dalkan ka mid ah waxaa qasab ah inay waxbarashadu ku jirto waa qasab ahmiyadda intaa leeg bay leedahay waxbarashadu taasaa keentay inaan dhahno lagama leexan karo in ay waxbarashadu qayb weyn ka ahaato amniga qaranka ee aan ka shaqeynayno sida de aan waxaan filayaa laga dhawaajiyay aniguna aan sheegay ma sahlanayn in budgetka lagu daro intaas ma fududayn waxaan kala kulannay dadkii noo hayay maaliyadda culays badan iyo cabsi badan iyo say ku dhici kartaa war lama bixin karo laakiin ugu dambaystii waxaan isla garanay inaan laga leexan karin arrintaas arrin laga leexan karin aysan ahayn waana isla qaadanay waana ku guuleysanay waxaan rabaa meeshan inaan ka xariiqo dowladda ama xukuumaddan dan qaran sanad iyadoon joogin aan hadda gaarin august ay gaari doontaa sanad xukuumaddan waxaa wax lagu faanaa oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed malaha haddayna la soconin leer la socodsiiyo waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan 23,000 waa amniga waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS
أمني قدلك سنة صوص على هذه الهيلة. شن إيه تظن كنا ملا؟ يشن كن إريتريا كتمد. لبعضن كا كن وعسكري. أيا بجت ككجرة أو أن شغالة سنة سنة كان. شن صدق كنا وحوي ومعلمين. مركز صدق يا لبعضن كن. أيا حل صنع. أيا مرة إن هنا شغالة سنة. ويشقها لها وحان مركا فيلينا سندها صوص عضنا إلى إيدنكس إنا نهر مركا سكسي تلابسن دونا وان سيسو عن دونا وضد كينو يدن يرى دينو أي ودن كوضا كشقي سنيان شقك هليان وحان مهمكا وحاوي صدق يا الله عطنك أكل هنا هنا نكوي معنا المد كم هنا 4.5 وحنكوها ولا النهاية ومهمة ده هل كان الرواية نكشف وزير بيح وهذا هل كان كهاد لي وأدوها ولا هي وزارة داس سيدي لوسو قبل قبلين له دولة دا وحي بالحلبان هي السياسة أن يسلك جادني ما اللي ويد بانو كصوت لنا إن 4.5 ما رح لقيه ما دولي ريسيستنس تجي مقاومة دي بصوته لكن وحرجينا يا وحرجينا يا إن ما رح أوصل رأي ضلكم وكبح عين لقو نجيو عمل لقو تلمامه إنه كويمد 4.5 أو كويم هذا عض صوماليات وضعت الصوماليين إليه لكن تاس لما سويني وحي وزير كسوه السيئة وحان فرني وزارة شغلة أرميها بلشدة إن أي ضدك الصوماليين سيسمن سيداد إذن كو كتما داني لكو يما دان لما أنتم شغلة مركا وحا لو وضع الرفوم أو سعودة سيحوق لو سعودة وحا إيمان دونا تلاقوين أدق أو سدى أي ولا شيء اللي بانت فاضمة أو أي هل كان كشتي كشيء كذي كوبضن شعب كأنه كمذا أما ما لحد أنه كمذا وهلابته أي قلا وبوشرا إلوان كهرمان ضارن لكن وحرمنا إن أجدان سدى فاضمة بوقرت ولا شيء إن أنت هوست مرضى قوة تاني وهلابنا هوست وجرت إن كبضن غير قلا إن كصبيح ضارن markii la sii daayo ay dadka Soomaaliyeed awoodooda iyo aqoontooda ay shaqada ku doortaan marka hadaan rabaa inaan si sheegay dhamaanteen waxaan advocacy u sameyn doonaa oo maanta aad qaadaan risaaladaas in ay dawladdu soo wado program shaqaalaha Soomaaliyeed ka saarayo 4.5 iyo inaan xataa anigu iska qoro ee ay ku imaadaan process ay u soo tartameen oo haday laba walaalii ku guuleysato toban walaalii haday ku guuleysato ay xaq u leeyihiin inay shaqadaas qabsadaan wa ka shaqeynayna arintaas weena socotaa ilaahay idinkiis guul baan ka gaari doonaa degdeg intaas waxa ay dheer opportunity gan iyo process chance kan la helay ee macallimiin tani hor fadhiya iyo kuwa kale walaalaheen ee maanta dowlad goboleedyada ayaguna sidan oo kale loogu faray tababarada u yaalay ama ay heleeni waxa la socotaa oo ku mataanaysan mas'uuliyad aad u weyn oo laga rabo inay ka soo baxaan mas'uuliyadaas waa mas'uuliyadii de ambiyadu ay soo xambaari jireen ee ahayd dadka in wax la baro mas'uuliyaddaas aan rabnaa in ay ka duwanaato wax walbaba waxaan rabnaa inuu ka duwanaado wixii hore wax kasta dhinaca commitmentiga marka la fiiriyo annaga ka hoggaanka dowladda oo madaxweynaha laga soo bilaabo wasiirada prime minister ka waxaa naga go'an
commitment waxaan inaan sameeyna naga go'an maadaama ay sidaas tahay waxaan rabnaa macallimiintu inay nala qaadaan commitmentigaas wuxuu yahay sidii aad wax u dhigi jirteen hadda ka hor si ka duwan inaan u dhignaan rabnaa sidii wax laynoogu soo dhigay si ka duwan inaan wax u dhigtaan rabaa